anigoo ah farax ibraahim miidow anigoo ah gudoomiyaha ururka dhallinyarta amor youth group maanta danta nagu kaliftay inaan qabano shaqadan xilligan oraxda aad u kululeed waxay ahayd ma haysano waddo ma haysano geedihii baa waddadu ku batay isxilqaan aan isxilqaanayaa maanta shaqadaas u qabanay marka idaacaddan aad baan ugu mahadcelinayaa yaa in ku caawiyay qarashkii aan la bixiyay taragto lasoo kireeyay wax yar ma taas micnaha anag kale jeebka naga leen ka bixinay qof nagu caawi ma laha dowlad naguma caawinin shaqsi naguma caawinin laakiin anaga ahaan oo gurube oo kamor youth gurube ayaa usuu imaanay waan tashanay kabacdi saan ugu qaban lahayn xaafadanada danta maanta noo keentay inaan hawsha saan qabanno waxyaalaha qabateen maxaa ka mid a marka waxaa ka mid a waddada oo micnaha aanan hagaajinay oo micnaha meelihii ka burbursanayd aan ka hagaajinay waddada aadaysay dhanka qabuurada aligorobyada maasha allah intaas waan qabanay aniga magacayga waxaa ladhaha cabdi aadan cabdimeja ku magac dheer waxaa dhallinyartan aan ujeeda waxaa ladhaha kamor youth volunteers waa dhallinyar ka socota xaafadda kamor oo fariisatay aragtay dhibaatada ay xaafadda u baahan tahay jadidkii waddadii oo xaafadda ay isku mari lahaayeen oo isbitaalada lagu aadi lahay iskuullada lagu aadi lahay masaajidda lagu aadi lahay qabuurtii lagu aadi lahay oo xiramtay markay aragtay dhallinyartii way fariisatay mashruucan ay la soo baxeen waxay isu xilqaameen ayna go-aan ka gaareen inay iskiina wax u qabsada arrin la dhahay inay sameeyaan ay wax iska aruuriyaan taragto la imaadaan waddadii ay furaan waddayaal qaarkood sida adiga arkaysid maanta aad u jeedid waddayaal qaarkood way gooyeen waddadan hata qabuurta lagu aadayo meedadka lagu geysan lahaa waddadii way gooday waddadayaalkii kale oo xaafadaha dhexmaraayeena waxaa xiray caligaroob qaar waxaa gooyay biyo waddooyinkaas dhan bay aan furnay maanta anagoo ah dhallinyarta xaafadda kamoor marka arrintan waa arrin annaga naga soo gooday oo qof nagu taakuleeyana ay jirin waa arrin oon qofna weji ugu rabin laakiin aan xaafadda bilicdeeda inaan ku soo bixinaan ugu talagalnay xaafaddana waxaan ugu baaqaynaa waxyaalaha qabada waaweyn ayaan kala kulmahaynaa waddooyinkii meeshii la hagaajinayo qof asaga marka hore waddo haysanin aa markii adiga aad isa soo saartay waddadan aniga dhammaanay dan nooga jirta aa dhahday aa soo isa soo bixisay adigoona sbonsana meel ka haysanin oo qof ku taageeraan uu jirin waddadii aa furtay qof walba wuxuu leeyahay booskaygaad soo gashay qof walba wuxuu leeyahay meeshaan waddo ma ahan meeshaan maxaa loo qodayaa meeshaan maxaa taragta loo maraynaya waddadiin waa la rabaa waana la diidayaa haddana in la sameeyo waa arrin oon qofna weji ugu rabin laakiin aan xaafadda bilicdeeda inaan ku soo bixinaan ugu talagalnay arrintan arrin qof ku lug leeyahayna ma aha qof naga taageerana ma aha dhallinyarta magaaladana waxaa ugu baaqaynaa inay arrintan tusaale ka qaataan ay qofna wax ka sugin ay jeebkooda ku noqdaan ay isxilqaamaan ee xaafadahooda bilicdooda ay ka tashtaan ee xataa bulshada xaafadaha ku nool ay la tashadaan oo waddooyinka la furo oo waddooyinka la hagaajiyo oo waddo fiican iyo xaafad bilic fiican oo lagu noolaan karo oona la socodkan ay u fududahay sidii loo samaysto waxaan istusiinay dhibaato badan markay xaafadan ka jirtaan aragnay oo dhinaca dowladda ugu weyn waxyaalo badan oo xaafada qaar loo qabtay anaga noolama qabta waxa noo soo socda markaan weynay dhallinyarta xaafadda way tashatay waxay istusiisay inay xaafadan ay xaafadaha kale ay la mid aheen saas daraaddeed waxaan ku tashanay inaan xaafadan bilicdeeda kor u soo qaadna oo dhibaatooyinka aan istusiina ay ka mid tahay dhibaatooyinkaas dhinaca waddada masaajidaha meel loo maro waa la waay qof hadduu dhintay meel laga qaada malaa dhinaca biyaha waa eber qashinka wuu nagu badan yahay marka saas daraaddeed maanta anagu wada jir inaan imaanay ood adigana markhaati ka tahay aan isu imaanay oo waddooyinka furnay saas horta aan iskugu imaanay waddooyinkan hadda aan ka shaqaynay dad qaaraha waxayna dhaheen dhinaciigii lama taabanay dhinacana biyaha loo suul leexiyay wax ilaahi untoo ka jira malaha dadkaas waxaan rana inay canuuftooda gadaal u dhaqaan waxaa kaloo raadinaynaa arrimaha noocan markaan soo bandhigna xaafadaha odayaal baa jiro chief baa jira arrimaha noocan waxaan rabi lahen in maaragtay nu lagu taageero arrinkan waa bilow waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu noo hirgalo oon xaafadan xaafad ka dhigna oo maaragtay dad masaakiina u badan ayagana inuu maaragtay ilaahay qalbigooda isu furo marka saasaan iskugu imaanay arrinkaas inuu lagu taageero aan aad iyo aad u jeclaan lahen aadan ibraahim xuseen marka dhallinyarada intan dhon waan unantahatan iska helqaamnan kaqoyni waddadan oo hoba markasta gaari meelni maron lahayna gabuuro meel in maraanan lahayna yaa madan in siilqaamni mado dhuu ka humaatiis aragnay yaa fadheeni unoo dhallinyarada qabiil kasta qabiilan lahayna yaa kor isku saarnay ilaa gabuuro higaajisani hoo ilaahay row insha allah
كله هوب ونهوب كان صلاح من دورنا مركزته دغالني كوي لكن هادورنا هني لقابضة نيل سارنا ميل نيل سارنا راي هوم لسارنا إيرتن إيديا لقبل نيل لقابضة مارنا مركة هاي لا هوب ونورنا إذا أنا أو سفيران أو قبيل لقام مركزته أو الجروب كيال هاي لا هوب لدقال من مركزته أو قبورة كمته هاي لا هوب أذن سوبيان مرك إن شاء الله هاي لا هوب ونوا أذيعان كمن جيف كان جيف كان كمن أذيعان كان كمن هو والنيل قبضة يوني النيل ثاقران فذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرحبا أنا بفتح هذا نصمان نايرني لو تعبت فتحي قربة كتبوا لجرايكم ورا فامس قبو دوبا وياك أنا أدو أردن كيس وأنا قلت كباني في يولي تنتا كمور يوت فولنتيرز كارما والترفلي كويان كاركتر كريسني كاركتر مدعسني لا كبرتين وكرا درير سنين مدعسني ولكن يجب ان يكون الحمد لله ان يكون هناك دوب إذا حد أمانة ان دوب هناك مهدي يجب ان يكون هناك افضل من اجل ان دوبا غربا كاونتي من عبد ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون هناك افضل نمي خوب خابن جور يو أمو لكن ويا كوران جاي نمي شوفت بي ربي ثان كسر رجعت وا كوران كرات بي ربي ثان كسر كرات رب كوران كرات قارب بات كانوا تي إكس يعني دي إكس يعني نكيد ديم ويا كنا له كورولا نكيد سنديم دوبا وان سي وان وين نو بوليتيشنز تين هنولال تين وهذا غير تودي ويا كان وان تون وين قبنا هوريكين يوثكين وان كين كانوا أركام ملء رب ملء وان تر الله نجيران جرت بولا نتامت الغروب نكيد سباي عشان نكيد سباي bula tan dibi yoda khani waan yarani nami khashin du gaysa gabay bula garay da yohan bula khamore da nabi bangiru gaysa gabay bula khamore da ma khan kenna yuna go fayu nu ga sanjiru nu ka bangin qamnu hashishal len qamnu wa qashiral len qam warida sa ka tiskas yol dal yarti da sa fa tiftan akunu mi dagne lal ashinu yan ne kam isan ta khashin yati war khashin yan noyet ta dan duba ka so la ka wayno nu agestin wirga da jette message tergena nu wirga da jette irenu wirka ay ninu nu rafatini karanu birin bayini anu gadufe nun tashate nun dubatuti kan sola kenala ga sterga gavana kenalleni nun rafatini chairman kenna matan powerful is very powerful man irreqa irreqa chairman ken duba agnu ga barbadani county government wa volunteer mi daksina drugs intitirna wan drugs ka yole ka shafu ganya tan barbana intitirna we shall advise them we shall volunteer them we shall bring them to board we shall take them to tivet atigeesine fulam yole wat burtin tan geesire wat barsisina akasi jiradum nu ga qarqara mp kenna len omar sala anu ga qabatuti anu ga dufuti anu ga barbaduti Nairobi waresati miti madera waresati kasahan kamorile waresa anu ga dufuti ya kuran ga din barbadina ojja san wa fetana ma tanu ga dufa mun te fada bulidunu midaksa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.